ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo meel fagaaraha kula hadlay bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu yimid in galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dawlad goboleed loo dhan yahay sal adag leh oo ka shaqeysa danaha reer galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. waxaan idinkugu yimid inaan idin kala shaqeeyo galmudug midaysan nidaamsan una adeegta shacabka reer galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. waxaan leenahay aan ka fogaano qabiilka aan dhisna galmudug midaysan aan u hinno qarannimada aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. waxaan idin ballan qaadaynaa in dawladda federaalku ay idin garab taagan tahay ka shaqaynayso danihiinna idin kala shaqayn doonto galmudug dhammaystiran laakiin ma lagu shaqayn karo galmudug dhicisa. madaxa xukuumadda galmudug ayaa dawladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay dadaalada ay ku bixisay in galmudug ay ka dhacdo doorasho. annagoo matalayna maamulkii galmudug mudane ra'iisul wasaare gacmo furan ku soo dhawaada. galmudug ku soo dhawaaw caasimadii galmudug ku soo dhawaaw bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ku soo dhawaaw ayagoo aan u kala harinin soo dhowaynta wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo si kaliya laaba u soo dhoweeyey doonayaan in ay wax wada qabsadaan inay garab istaagaan dawladda federaalka Soomaaliya inay hiil iyo hooba la garab istaagaan aan doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow galmudug cusub oo laga yagleelo galmudug dhexdeeda aan rajaynayno biidni illaahi alkariim in galmudug gacmaha isqabsato midnimadeedii ay kor u qaado. mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo madaxa fulinta dawlad goboleedka galmudug uga mahad celiyay aqbalaadooda qabsoomida doorasho galmudug inay ka dhacdo isagoo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galmudug ku baaqay inay u midoobaan ka shaqaynta horumarinta galmudug. waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dawlad goboleedka galmudug Sheekh Shaakir iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo galmudug doorasho dib loogu yagleelayo galmudug mug weyn oo dhammaystiran. su-aashu waxay tahay marka reer Dhuusamareebeedow diyaar ma u tihiin doorasho diyaar ma u tihiin galmudug xooggan oo cusub in la dhiso. waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda senator walba oo halkan ka soo jeeda siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda iyo qof walba oo rag iyo dumar oo ku abtirsata reer galmudug waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer galmudug nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno dana gaarana ka raadino aan dhisno dawlad goboleedka dhammaystirna oo reer galmudug ay xaq u lahaayeen. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay maal gashtaan galmudug si qayb ay uga noqoto horumarka uu hiigsanayo dalku. annagoo marka kulligii reer galmuduga waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan galmudug ka joogno dhallinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer galmudug ah waxaa hortaagan keliya inaan muujinno midnimo una samayno dawlad goboleed ku xiran dawladda federaalka oo iyaga u adeegta. ganacsatada reer galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb
ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyadoo wada hadallo kala duwan la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug.